xilli kenya ay xoojisay ammaanka xadka ay la wadaagto dalka soomaaliya ayaa ciidamada booliska wadankaasi waxay ku guulaysteen inay gacanta ay ku dhigaan laba nin oo kasoo jeeda dalka tanzaniya oo doonayay inay xadka soomaaliya ay usoo tallaabaan si ay ugu biraan dagaalyahanada al-shabaab ciidamada ammaanka dalkaasi kenya waxay sheegeen inay hayaan nin da-diisu soddon sano jir ay tahay oo sadam jacfar lagu magacaabo iyoshan iyo labaatan sane jir lagu magacaabo cabdiraxmaan shaafici kuwaasi oo lagu qabtay magaalada mooyaale ee ku taalla xadka ay kala qaybiso soomaaliya etoobiya iyo kenya waxaana la sheegay in raggan la qabtay kadib markii jidka ay ka dhumeen iyagoo watay qariirad u tilmaamaysay halka ay ka jirto soomaaliya balse markii dadka deegaanka ay ka shakiyeen ay ku wargeliyeen ciidamada booliska kadibna la qabtay labada nin waxay wateen warqad ay ku qoran tahay qariiradda dalka soomaaliya iyo halka looga galo waxaana ay joogeen magaalada mooyaale halkaasi oo dhaqdhaqaaqooda markii laga shakiyey dadka deegaanka ay ku wargeliyeen booliska soomaaliya kadibna gacanta ayaa lagu dhigay sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga ee dalkaasi kenya dhowaan ayaa ciidamada kenya waxay qabteen shan nin oo kasoo jeeda dalkaasi tanzania kuwaasi oo gacanta lagu dhigay iyagoo ka gudbayay xuduuda soomaaliya iyo kenya ay wadaagaan oo muddooyinkii dambe ay ka dhacayeen weeraro xooggan oo loo geystay booliska dalka kenya